أرضي بانهايو أرضي بانهايو وبحي ودن كانهايو وحان ورديا ورديا دكسي لو آذى وحان ورديا ورديا دكسي لو آذى إنن أقن كورسالو دالكيغا أنفعي إنن أقن كورسالو دالكيغا أنفعي دالكي لا يمذي الله يوي قرقان وعي قلنتا الريان وحان ورديا ورديا دكسي لو آذى وحان ورديا ورديا دكسي لو آذى tirraxadyada meel waxbarasho oo si buuxda u guulaysan karta meesha wax lagu baranayo laftigeedu waxay u baahan tahay in aad iyo aad looga taxadaro oo ay noqoto meel u qalanta in macalinka iyo ardayguba ay dareemaan inay bay'ad waxbarasho ku dhex jiraan waxaa lagama maarmaan ah in la helo qaybo ama structure-ka waxa loo yaqaan oo dhammaantood ka wada shaqaynaya sidii ardaygu uu ku gaari lahaa meesha ugu fiican ee uu awoodiisa waxbarasheed ku gaari karo waxaa lagama maarmaan ah in la helo mas'uul waalid iyo wax la mid ah oo ka dambeeya carruurtu waa in uu jiraa macallin ardayga diyaar u ah inuu waxbaro oo leh sifooyinkii macallinnimo ee loogu talagalay wacyigeeduba gaarsiisan yahay in ay adeegsan karto qaabab fara badan oo ay ardaygaas ku gaarsiin karto heerka ugu sarreeya ee awoodeed ee waxbarashada uu ka gaari karo nidaam maamul iyo maarayneed waa inuu jiraa manhaj ku saacidaya macallinkaas iyo ardaygaas iyo maamulka iyo waalidka intaba in ardaygaasi uu gaaro meesha ugu fiican ee uu gaari karo ardaygu waa inuu yahay arday waxbarasho diyaar u ah shaxda hortiina ka muuqata waxa ay cadaynaysaa oo si yar oo muuqaal ah idinkugu cadaynaysaa kow in qayb kasta oo ka mid ah qaybaha aynu sheegnay ay leeyihiin howlo u khaas ah oo iyagu haddii hawshoodaasi maqan tahay inta kalena ay la wadaagaan qayb guud qaybta guud ee ay la wadaagaani waxay ku cabiran tahay oo ka dhex muuqataa bartanka meesha xidigta cagaaran la geliyey goobaabinta dheeri waxay tusaysaa oo midabaysani in qayb waliba ay intaas xuduudeedu tahay inta aan mid kale la soo gelin keligeeda khaas u ah inta ay mid kale wadaagaanna taas kale ayay waxa loo yaqaano isdhexgalka ama overlap ay isla leeyihiin waa inay isla shaqeeyaan si loo wada gaaro qaabka ugu fiican ee uu meeshaas ardaygaasi uga gaari karo waa isla qabasho labada dhinacba markay mas'uuliyadooda toos uga soo baxaan ayay meeshaasi buuxsamaysaa waxaa jira meesha bu'da ah ama dhexda ah ee ay isugu imaanayaan ee lagu calaamadeeyey calaamadda xidigta cagaaran kulligooda isugu imaanaya ma jiro goobaabin ka baxsani waa mas'uuliyadii ay wadaageen xidigtaasina waa starkii ama xidigtii uu gaaray ardaygu bartanka dhexe cadka waxa ku jiraan waa ardaygii iyo waxbarashadiisii iyo wax kasta oo la xiriiray oo intaasi juhdigooda ku soo bixinayeen inay gaaraan markii halkaa mid waliba kiisi ka soo baxayna ardaygu sidaas ayuu ku gaaray meeshii ugu sarreysay ee uu gaari karay oo uu potential kiisi uu ku gaaraya marka nidaam maamuleed iyo maarayneed qayb uu khaas u leeyahay qayb uu la wadaago مثلا haddaan tusaale usoo qaadano waalidka qayb uu la wadaago macalinka iyo qayb uu la wadaago waalidka iyo macalinka iyo manhajka iyo ardayga kulli ayaa jirta intaasba waa inuu ka soo baxaa si uu u noqdo mid ka soo baxay intii mas'uuliyadiisa saarayd waalidku waa sidoo kale manhajka toosanna waa sidoo kale waa in uu daboolayaa intii looga baahnaa ardaygu waa sidoo kale wixii loo khidmaynayo weeye laakiin mid waliba responsibilitieskaas uu ku leeyahay ama mas'uuliyadaas ka saaran waa inuu diyaar u yahay inuu aqbalo oo adeeco oo qabto si uu u gaaro meesha ugu sarreysa waa isla gacmo wada jir bay wax ku qabtaantii la sheegi jiray weeye halkaa waxaa ka soo baxaya ardaygaas haddii midkood dhacsan yahay waa u dhammaatay ardaygaas waxbarasho fiican halkaas ka heli maayo haddaba halkaa waxaa inooga caddaatay muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta iyo kasoo bixidda mas'uuliyaadka qolo walba goonideeda ka saaran ee maamulka
madarasada ama dugsiga, waalidka ilmaha mas'uulka ka ah, macalinka ardayga u dhigahaya, ardayga laftiisa, manhajka loo dhigayo, kulligood mas'uuliyaadkaas khaaska ah ee saaran waa inay sidaa uga soo baxaan si ardaygaasi uu u noqdo arday meel fiican gaaray. markii ardaygii laga waayo inuu gaaro meeshii loo baahnaa, waalidku badanaa macalinka ay eedeeyaan, macalinku ilmihiibu eedeeyaa, wuxuu yidhahdaa waalidaan fiicneen baa ka dambeeya, maamulku iska badaa, qolaba qolaysaa ugu celisaa. laakiin dhabtu waxay tahay ilmuhu wuxuu la gaari waayay meel waa in qaar ama dhammaan mas'uuliyaadkaasi ay dayacmeen. qof walbana waxaa laga rabaa hadduu waalid yahay in uu intaas la socdo oo iska hubiyo madarasadaani maamulkaagu seeyahay see u shaqaynaya, macalinku ma yahay macalin ka bixi kara hawshan, manhajka uu dhigayaa waa maxay. arrinta manhajku waa arrinta ugu weyn weye, waxa meesha la isugu imaanayo dhani waa manhajkaas weeye inuu ardaygaas wax ka bedelo. macalinkuna waa jidkii uu u mari lahaa in uu fahmo, maamulkuna waa kuwii u sahli lahaa oo u fududayn lahaa in ardaygaasi uu helo inta uu halkaas joogo bii'adii ku caawin lahayd waxbarashadaas, macalinkii wax bari lahaa iyo manhajku wax ka baran lahaa. ardayga iyo waalidkuna waa qoladii loo khidmaynayay oo iyagu halkaasi joogaan. weliba waalidku isagu waa nidaam dibadda ka ah maamulka oo kulli wada jeegaraynaya, maxaa yeelay asagaa loo shaqaynayaa ilmahan, asagaa mas'uulka ah. waa inuu marka la socdaa manhajka madarasadaani ay raacaysaa ma yahay manhaj ilmahaas hadhowto wax u taraya oo caawinaya mise waqtigaa laga dhammaynaya. mar kale Ar-Rayaan waxay garab ka saaratay in ay manhaj dhinaca caqiidada, dhinaca akhlaaqda, dhinaca difaacii ay Allah subxaanahu wa ta'ala uga baahnaayeen oo adkaarta iyo waxa la midka ah, in ay role models u sameeyaan oo nabiga sallallahu alayhi wasallam siiradiisii iyo asxaabtii iyo looga sheekeeyo oo la bara akhlaaqiyaadkii iyo xuquuqdii iyo waalidka xaqiisii iyo wax walba in ay ku jiraan iyadoo la dayacaynin qur'aankii iyo xifdigii iyo waxa la midka ah. madarasadu marka waa inay noqotaa madaraso mas'uuliyadaas xambaari karta, waalidkuna waa inay ku kontroolaan oo ay kula socdaan, maamulkuna sidoo kale waa inay marka horena go'aamadooda go'aan saxa qaataan oo manhaj saxa dhigaan, kadibna doortaan macallimiin saxa. ardayguna waa inuu adeeco oo la yimaado daacadda noocaasa. أرضي بانهايو أرضي بانهايو وبحي ودن كانهايو وحان ورديا ورديا دكسي ذو آذان وحان ورديا ورديا دكسي ذو آذان إنن أقن كورسالو دالكيغا أنفعي إنن أقن كورسالو دالكيغا أنفعي دذلكي لا يمذي الله يروي قرقان